Garyaqaan Baasha Yuusuf oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin arrinta garsoorka dalka. Gudoomiye Baasha wuxuu sheegay in loo baahan yahay in kormeer joogto ah lagu sameeyo saldhigyada booliska oo ay ku jiraan maxaabiis fara badan oo si joogto ah loola socdo xaaladda maxaabiista isla markaasina aan la arag maxbuus dhaafay waqtigii loogu talagalay 48 saacadood ah. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in looga baahan yahay inuu dareemo mas'uuliyadda ka saaran qaranka iyo ummadan oo uu mas'uulka ka yahay dhowristeeda ilaalinteeda oo maskaxda lagu hayo dhibaatada ay qabaan soo kabasho fiicanna runtii sameysay marka wuxuu waajib idinka saaran yahay inaad yaqiinsataan oo aad maskaxda gelisaan oo dareentaan mas'uuliyadda idin saaran inta ay leegtahay mas'uuliyadda idin saaran inaanay ahayn mas'uuliyad yar inay tahay inaad tihiin dhidibada iyo aasaaska iyo guddiga uu qarankani leeyahay inaad tihiin cidda wakiilka iyo mas'uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay dhowridda sharciga ilaalintiisa iyo xaqiijinta sareyntiisa taas marka haddii laydinka helo waxaa xaqiiq ah in ummadan iyo dalkani uu noqon karo dal sharcigu shaqeeyo oo uu sharcigu sareeyo cidna aanay ka sareyn sharciga marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddaas insha allahu tacaala inaad si weyn aada u gudataan waxaad ogtihiin inaad u xil saaran tihiin guud ahaan dacwadaha ciqaabka dacwadahaas ciqaabka waxay ka soo bilaabmaan meelo kale oo aan ahayn xafiiska xeeraalinta laakiin ay ku leeyihiin korjoogtay maxkamadaha iyo garsoorka qaybihiisa kala duwan waxaa ku socda isbedel ballaaran oo kala duwan iyadoo dabcan ay kala duwan yihiin awoodaha iyo halka ay kala gaadhsiisan yihiin marka la eego dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada marka waxaa la rabaa xafiiska xeeraalintu meesha doonaha joogee isaguna inuu la jaan qaado halkaas oo maxkamaduhu si ay cadaalad u gaadhaan waxay ku xidhan tahay waxa ka yimaada